dallanta jilayaasha aan dowliga ahayn ee sansof ayaa habeennimadii xalay hoteelka rais ee magaalada boolama tababar ugu qabatay afartan gabdhood oo ka kala socda xafiisyada maamulka gobolka ka degmada ururada arrimaha bulshada rayidka jaamacadaha xisbiyada iyo saxaafadda tababarkan oo ujeedadiisu ahayd hogaaminta iyo nidaamyada sharci ee ku gadaamin hogaaminta waxaana tababarkani bixinayay bara sare saleebaan muumin tukaale ugu horeyna waxaa tababarkani furay islamarkaasina soo dhoweeyey ka qaybgalayaasha mudane mustafa cabdi xadi waxaana ka koobnayn oo lasoo casuumay afartan gabdhood oo ka mid ah ardayda jaamacadaha ee magaalada boorama ururada bulshada qayb ka mid ah dhammaantood cid looga yeedhay iyo xisbiyada saddexda xisbi oo iyana lasoo casuumay iyo miidiyaha saxaafadda oo gabdhaha laga soo casuumay iyo xarumaha dowladda oo iyana laga soo casuumay xafiiska dowladda hoose iyo xafiiska barasaabka intaasay ka koobnaayeen oo halkan maanta lagu tababarayay hogaaminta kale waxaan filayaa inaad si fiican uga faydaysateen tababarkaasi macalinku noo jeediyey wax weynna uu ka bedeli doono habsami socodka iyo higsigaad higsanayseen inaad hogaamiyaal noqotaan kolley dadaalkii u dambeeyay wuxuu noqonayaa uun in duruustaan ina baray aad ka faydaysataan naad dhulka aydan isdhigin waayo gabdhuhu inay niyad jabaan maaha haddii mar kasta lagu cadaadiyo oo lagu idhaahdo gabadh baad tahay aad u fadhax ma qaban kartid waad qaban kartaa oo wax badan oo ama ganacsi ha noqoto ama xaafadaha guri ha noqoto maanta bulshada cidda ay ku tiirsan tahay ee loo baxsanayay waa haweenka haweenku inaad isdhigataan maaha raggu waxba idin siin maayaan oo helid idin siin maayaan laakiin inaad wax xaqa u leedihiin aad ka dhacsataan insha allah sansaaf ahaana kulley dadaal badan baa lagu bixinayaa in xaqooga muxuu ahaa wixii ka qarsoon loo soo saaro la siiyo taasi kadib waxaa codbaahiyaha u kala dambeeyey xubno ku hadlaya afka ka qaybgalayaasha salaamayaa hogaaminta macalimiinteena hagaysay kasoo qaybgalayaasha jaamacadda iyo ururada bulshada ururada NGO-yada waxaan maanta baranay cashir aada qurux badan ama fiican hogaamintii baa layna baray iyo leadershipkii berri waxaynu noqon lahayn maadaama layna cadaadiyey innaga waxaa layna baray qodobkii ugu muhiimsanaa inaan aada u barannoon maxay ahayd ku dhaadhacno murtidiisa waxaan soo dhoweynayaa markaa hay-adda sansof inay aada u mahadsan tahay maadaama ayna bartay qodobadii ugu muhiimsanaa liidarka iyo hogaaminta runtii one day oo 3 hours inagu qaadatay training in layna siiyo ku saabsan leadershipka maanta waxaan filayaa waa faa'iido weyn waxaa layna baray leadership wuxuu yahay characteristicskiisa iyo roliskiisa intaba waa layna baray brosiskii nacam wax u dhimanay ma jiro sidoo kale treeninada waa aqoon korodhsi marka maanta haddii leadershipka lagu weydiiyo maxaad ka haysataa konsob baad ka haysataa kugu filan ood kaga jawaabi karto mudane siyaad cumar cali oo ah wakiilka dallada sansof ee gobollada galbeedka somaalilan oo ugu dambeyn kulanka soo xidhay ayaa waxa uu kula dardaarmay rabadaan kariim eebaa mahad laynoo suurtageliyey galab ka mida galabihii ugu kheyrka badnaa in galabta maanta halkan isku timaadaan adiyadoo waqtigu koobnaa aad ka faa'idaysataan muddadii aad haysateen hawshii lana barayey hogaaminta iyo habraacada sharciya ku wareegsan hogaaminta leadership and legal framework hogaaminta iyo habraacada sharciya ku wareegsan taabar ku saabsan oo loo qabtay gabdhaha gobolka awdal aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican aad uga soo qayb gasheen waan ku faraxsanahay anoo ka turjumaya dareenkiina xubnihii ina matalaya ee hadlay ee guud maray wixii layna baray iyadoo waqtigu koobnaa haddana inaad cashir mugweyn qaadateen oon ka markhaati kaco aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aad baan ugu mahadnaqayaa daladan ay iskugu tageen bah wadaag farabadan oo ururada bulshada iyo private sectorka iyo miidiyaha kala duwan ee sansof oo sal ballaadhan oo waxaa lagaa markaad ururada dhallinyarta maqashaan inaad soonyo maqashaan soonyo qayb bay ka sii tahay ama ururada ku jira ladkooduna qayb bay ka siiyihiin marka way mahadsayeen iyaguna madaxdoodii waxaan filayaana in waqti kooban iyo taabar kooban uuna kulley hogaaminta iyo habraacyadeeda ku fileen ee kulley waxaan rajaynayaa bacda rabadaan in gobolkun ma ahayn gobollada oo dhan kulley taabaro ballaadhan ujeeddada taabarka laga leyn haddaan fahansiiyo inagu kulley inagoo fahansan hogaamintii haddana inagoo haweena ma dhici kartaa haweenka oo iyagu intay isku yimaadeen oo xeendaafka qabyaalada ka baxeen haween ahaan isku taageersan innagoo nin odhanaynin wixii diintiini ogoleed wax dhaafsan sameeya haddana
قیب کتای این لودو میاد در بگه قبیله ده این هواين کو هواين هانی تو اسکو فهمان ایجو استعجار سدان و قبل کسیه دکمه کسته با ایجو مدام مشتم عقب چوکو بد نیه ده کیوگه چوکته این این مال هی قبیله ده چین کبها لکن هدنا قیب کمی ده قاب خلو بربرن یه قبیله ده این دلیل سته به تای این دلان یارد و ایجو دلان یار هانی اسکو فهمی دلان یار تموس صورت کل کرده هدی حس بیال فرا این حس بفران کردن مرکز دلیار تاسو ویله لگو دبله واسوال هم بشه یال مثل حس بمرکز قبل لگ فرا قبل کاسریه هبل بون خونه یا مرکز هوگامین تن یه هفرا عدنا واحد قیب کیه این لگو گذب دیر کن عقب دفاعش هنگوا عقب دی اما اینان کی برشته هوگامین لحه دولا آورن ایه ریبل هم بکس و بیهوای این تا لگو گذب عبدالسلام عمر معلولیو تلفیشن کسی بیه برم